بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة بلشت جديدة على ذلك الجبتان ومركلة يبرنامج شدني تحناها يتكلم سعتين نايرو تي في وبرنامج كني قومنا وياكها أما تحناها ها أنا ما أقدرنا يسويال يسنجي سويال يسنجي وحن ما ندل تاجنا هاي غيبتي تطبيعية طبلات وحن نقصو قادم دورنا قبل كم يدا قبل يدا عن سلالي هاي وهي حبارسين سويال دعدوين iyo suugan iyo tusmooyin iyo waxyaabo badan oo aad muhiim ugu ah bulshadeena Soomaaliyeed. Barnaamijkan runtii waa barnaamij kooban oo runtii aan ku soo qaadan soo jeega gabayga waxa liyaada golo joog waxa tiriyay Allahu naxariiste abwaan runtii Cali Mooge Liiban Geedi Samood oo ah kamid ah abwaanadii Soomaaliyeed kana mid ah run ahaantii abwaanadii waaweynaa ee reer Jabuuti Cali Mooge Liiban runtii sida la sheegay markaan tixraac ku sameeyay waxa uu ka soo jeedaa degmada Facweyn ee loo yaqaan Barbara. Barnaamijka inta naga qosaysa ayaynu insha Allah hawada idin soo marin doonaa maanta. Waxa inaga xasuusinaya goor walba barnaamijyadeena arre edeg iyo somatology waa kuwa aan ugu talagalnay inaynu ku kubcino kuna kaydino ama ku dhigaal kaga dhigno afka gunka ah caadooyinka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Ayna u aayo doonaan facaha dambe ima jiilasha dambe imanaya. Gabaygan sida hore u sheegay gabay keliya laguma koobi karo waxa uu ka kooban yahay waxyaabo badan qofka dhug u leh ama danaynaya waxa uu xambaarsan yahay ama maansadan ay xambaarsan tahay waxa uu ka dhaxili karayaa wax badan oo uu jeel qabo ama uu doonayo inuu ogaado. Haddaba waxa la yidhi ayuu wax ku fahmaa nina hadalka nin gabayga ayuu wax ku fahmaa oo gabayga marka uu la tirinayo ayuu fahankiisa ku xoog badan yahay ninna in hawraarta sida caadiga loo hadal looga sheekeeyo marka hore waxaan idin kala baxayaa Allahu naxariistay abwaan Cali Mooge Liiban Geedi Samood oo ka hadlaya arinta aan ka hadlan imika sheegayno kadibna waynu fasiri doonaa. Marka aan idin kala baxo Cali Mooge Liiban Geedi Samood garabdaar abwaan lagu bukhro guul sitaan ahay garabdaar abwaan lagu bukhro guul sitaan haye inta gabaygu shaydaan u yahay gaadhan baa maqan weligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid weli gacanta weed aan ku qoray aad bii mu horgeyn gugayguna ma weyna ee gugayguna ma weyna ee rabaa gaarka ii diraye jirid waxan ka soo go'ay jirid waxan ka soo go'ay intii waalidii galay nintayda gaasira ayaa kiisa guriyay taariikh la gowrgowray taariikh la gowrgowray baan guudka ka cadhayne geeyigeyga ma soo bandhiga haba gabnoobaani gabay waxa tiray dhulka ma soo bandhigata gabay geeyigeyga ma soo bandhiga haba gabnoobaani adduunyada gariirkii ka dhacay gadaan la koobaynin geeyi Australia intii gacan khaliishaada kasiirada malgaasha iyo markay ciiddu kala guurtay gurxankii badweyntay hindiya bari u goosmeen gurmad iyo mahiigaan gudguday gaabshe ololkii karwadeen rasuul iyo markuu nuux galgalanayay gobolada sanaag buu ku fureegaankii soo haray calayhi salaam gobolada sanaag buu ku fureegaankii soo haray wixii gurada doonta ugu jiray wixii gurada doonta ugu jiray gooshkana tirina biyo joogto kuma jirta sida raha iyo roob la dhacayo xayrawaynta iyo shibrimayda iyo madaxreedaadka iyo wixii la mid ah iyo kaluunka iyo wixii gurada doonta ugu jiray gooshkana tirina dhulba igama guunsana dhulba igama guunsana intay gaadho waligeede gadaal dhalad ninkay moodayo gaabis ba tahay kuwii gaafkii haajira dhisee guuriyaan hay gaafkii haajira dhisee guuriyaan hay islaantii nabi ismaaciil kuwii gaafkii haajira dhisee guuriyaan hay gowraci ismaaciil allaa gaaxiyo mudane ilaahay wankuu geeyay bay goobayaan weli gaarodi ka daaqayay guradu wadaagaani saalimo gudoon baa dhashiyaday la gabaray ka daaqayay guradu wadaagaani saalimo gudoon baa dhashay iyaday la gabaray garbasaaradayda xashkaba lagu gudoomaayay ninka laba go qaata dhibyari gelaya sheekhow ninka laba go qaata ayaa dhibyari gelaya sheekhow way dhaaxu ku gaamuray cilmigu geeskan bariyeede
نبي موسى واتوجد مدى يقوله خضر وحقول سكوه وستيره وحقول سكوه وستيره سيران عذبة قاري سيدا ساق قلبي ضوغوها ريجيدي حباقلا وحو قيل سليبان حرقلي قيد كهرواده قماذيقو قماذيقو أيوب وحو كهلي قود كبابولي كهلي قود كبابولي قبنمو قبنمو بلال بوهو دمي قوبتي النبي عليه الصلاة والسلام قبنمو بلال بوهو دمي قوبتي بيجي أما قدبونا آدم قرهوتي قوشا بغامير نمان باق قبلها آسي كيبو إيا تيلال قود ليدا أويدبا قود ليدا أويدبا تنوى الله يسقوقو أيايه كبوليدو حي مرحبو جيد كفر أيايه قبا قبا عولادهد هدو وير كويسكارو كوردن واليه دعي عدبا قوسكو شبا أيايه كل إلا بادا جيسو مدبا غيري دو وضانه انكتو قود مها الله يسلا دعوه قولو فنع عالو وايو بقن بيا سلطان مضا نكيك عنصر أيايه شنكستو يقبلان ديره إياقار قفر عشاكتو كرت الدموقراطية وحي قاعدة واخرة بس قاضي لقاعد كهذا هذا لا مبابي كرت الدموقراطية وحي قاعدة واخرة قد يجي نجاشك من ذكبا نضيدي كي سوليال يا أنا قد غرنين دلي وحن جيل قريش وغلب حي قرن بميسان وهاجاك وحن جيل قريش وغلب حي قرن بميسان وهاجاك سين هروش يجي لنا هورارتا أيوة فما لنا هذاك مركابل أريدي أبوك إلهي العزيز جناك ورابيو وأدرك سري أو قوة علمية سن أو سريال يوحي لك هذا عي أهمية الدلك أما دورك أن أوليها وكارلي أيام زدول تجدونا وحير كدبنا إن شاء الله وحينو كلا تجدونا برنامجك سينو سوكمنا ويا أريبها أيك سو صار دونا خابك وكأسوغاني علمي عسي قيمة بدن وحك وجواب جوليه وحو كارلي damaan geeyigeena waxa nimcoolay ku nool wax nool oo dhan ayuu ka hadlayaa marka waa gabay lama oran karay waa cilmi ninka gabaygaasi google gareya ama youtube ka gala waxaad ka helaysaa cilmi aadan noloshaada aadan moodeen in geeyigeena uu yaani ku nibiya waayay wuxuu yiri oo ku bilaabay abwaanka ilaahay uu naxariistay wuxuu yiri garabdaar abwaan lagu boqray oo guul sitaan ahay garabdaar abwaan lagu boqray oo guul sitaan ereyga garabdaar waan fasiri doonaa maantaan soo dhignay weedho afka carabiga laakiin af soomaali u baahan garabdaar erayadaas ku jira waan fasiri doonaa inta gabayga sheeydan u yahay gaax dhan baan maqanay taasi waa arrin iska caadi ah oo de gaax dhan baa sheeydan u yahay gabaygu gaax dhan baa yani qayb dhan ka halkaan marka bilaabanaya erey bixinadeen wuxuu lagu leeyahay iskuul iyo magalin golo talaamiid talaamiid marka aan baaray waa erey bixin u dhiganta دوكسي اما اسكول وا تلاميذ وا اردي وا غوله واخ لوو بارتو وحنا لا هدي جيري خيلغي نبي موسى عليه السلام ايا لا هدي سنجري ماركي دامبه دوكسي با ييميد اسكول با ييميد ايا بدن با ييميد تلاميذ وا ويد خوره او كسوشاي غيغينا انت وين انا لا استعمالين ولي غانتا ويد ان كو قوري ادمي ما هورغين ولي يعني قف وحقاي أو دياري ما هي لكن هذا نوع حلاية سو عروشة جرب دار أبوه على الغوب خريبا خريب جوجا يقول ما وين ربع قال كي قرية يعني هذا نوع حس كده يعني قف جوجا يسوي سو وينين لكن هذا نوع ربع قال كي قرية يعني أنت الدنيا ترتيبة الدنيا كان قربا كهية أما الدنيا كان قربا وكهية نوين وحول الجريد وحاجة صعبة أنت والد إيه قال الجريد waxaan ka soo gaay geedka wuxuu leeyahay xidido iyo jirid iyo laamo iyo calan jirida waa meesha geedka ugu muhiimsan qofka jirid ka soo go'o laanta jirida ka laga soo gooyo iyo laanta kale laga sii gooyo way kala awood badan yihiin wayna kala guunsan yihiin jirid waxaan ka soo gaay inta waalid ii galay nabi aadam calayhi salaam ayaa ka soo go'ay weeyaan markaan fasirnay oo halkaas aan ku arorayaa si toos ah ayaan ugu arorayaa ninka tayda gaasira ayaan tiisa guriyaaye ninka aniga soomaalinimadeeda shiiqiya hoos inuu dhiga isku dayaya inuu baabiyo ama maldaha isku dayo ayaan aniguna tiisa guriyaa yani anna tiisa uma aaba yeelo waan guriyaaye dhulka la dhaca ninka tayda gaasira ayaan tiisa guriyaa gaasira gabdhahana loo bixiya gaasirna ragga loo waa wax
wax walba ka qurux badan oo markuu yimaado shay walba shiiqinaya oo hoos u dhigaya quruxdiisa. Taariikh la goorgooray baan guudka ka cadeynaa, taariikh lagu ciyaaray oo adduunka ay ka dhigeen Soomaalidu inay tahay shalay dhalay ama dad taqa adduunka yimid oo la goorgooray, yacni la ceebeeyey oo la foolxumeeyey oo la beeneeyey oo wax lagu dardaray ayaan guudka ka cadeynayaa uu leeyahay. Geygeyga maan soo bandhiga haba gabnoobaame, dhulka aniga aan ku degdeganahan ilaahay u gaar yeelay oon deganahay oo aniga aan leeyahay, maan soo bandhiga haba gabnoobaame, haba baaba'aan dhulkaba ha galaan, inay dhaygad iyo aan fariir ha ka farsoo xaree, horta maan geygeyga soo bandhiga inta uu leegyahay waxa ku nool. Adduunyada gariirkii ka dhacay iyo gadaan la koobeyn, adduunyada gariirkii ka dhacay iyo geeyahan la koobeyn, adduunyadu waxaa la aaminsan yahay ilaahay subxaanahu watacaala dunidan sibay u abuurneed, ilaahayna sibuu ugu talagalay in ay dunidani ay u samaysmato. Waxaa jira lakabyada adduunka xilli ay kala ruuqruuqeen oo dunidu waagi hore gandawiinland, hadda kor baan ka sheekeynay, waxaa jira wax liyada gandawiinland oo dunidu ay ahayd hal mooro oo hal lakab oo isku xiran. Kadib ilaahay subxaanahu watacaala waxa ugu talagalay isagaa garanaya, marka way kala ruuqruuqday. Waa tan dee koonfurta Amerika, yani koonfurta Amerika waa tan koonfurta Afrikada galbeed waa tan liyaa way ka go'day, Aasiyadan soke ama bariga dhexe waa tan annaga dhulka degalkeena ku xirneed, India innaga nagu soo nabneed, Madagaskar Soomaaliya agteeda ku nabneed, Australia kama fogeyn, way kala ruuqruuqday. Marka waxaa samaysay lakabyo cusub, dabadeedna biyo ayaa kasoo burqaday, dhulkii ayaa fuuf sameeyey. Marka waxa uu ka hadlayaa abwaalkani adduunyada gariirkii ka dhacay iyo gadaan la koobeyn, yacni wixii dhacay wax lasoo koobi karayo ma aan aan la koobeynna waxa weeyaan waa waqti aanan la koobi karaynin. Geya Alija Areliya oo dhulkeena ka ruqday iyo gacanka qaniijku asna ka ruqay, jasiirada Malgaas iyo markay ciidu kala guurtay Malgaash oo yacni Madagaskar iyo Maleysiya iyo Indonesia iyo markay iyana ruqeen oo dhulkii uu kala guuray, dhulba igama guunsana intay gaadhay weligeeda, aniga dhulkayga meel ka guunsan oo dunidan ku taalla ma jirto ayuu leeyahay. Waa kaluu leeyahay gurmad iyo mahigaan gudguday gaabsho ololkiiyo, gurmad iyo mahigaan gudguday, mahigaan iyo gudguday labadaba waxa loo isticmaalaa roobabka habeenkii dambe ah sida mir iyo gudgude iyo mahigaan, mahigaan rokan bax maasheeye aad u xooga badan ayaa loo isticmaalaa. Marka halkan wuxuu leeyahay gurmad iyo mahigaan gudguday gaabsho ololkiiyo, yacni markii ay ruuqruuqday dunidii oo volkaanayaashii ay soo baxeen oo yacni waa chemistry iyo physics iyo waxba isku dhex jira, markay dunidu ruqruqday ee volkaanayaashi iyo ololkii ay yani isqabsadeen, haddana gurmad mahigaan ah oo ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray ayaa gaabshay ololkii oo siiyey dabkii iyo wixii ololaya. Garwadeen rasuul iyo markuu Nuux gelgelinaya, Nuux nabi Nuux calayhi salaam, garwadeen rasuul iyo markuu Nuux calayhi salaam gelgelinayay gobollada Sanaag ayuu qoray gaanki, yacni daad maxaa loo jiray markii uu dhacay daadkii weynaa ee rasuul saatullah nabi Nuux calayhi salaam la amray, isaga intii rumaysay in ay baxaan ay doontii ay samaysteen dabadeedna ay adduunkii yacni meeshii ilaahay ugu talagalay loo diray, yacni markaa uu gelgelinayay doonidii halkii ay joogsatay ama gaankii ku soo haray wixii doontaas saarnaa iyo nucooleydii ku jirtay iyo aadamihii halkaas saarnaa waxay ku furatay gobolka Sanaag. Wuxuu yidhi garwadeen rasuul iyo markuu Nuux calayhi salaam gelgelinayay gobollada Sanaag buu ku furay gaankii soo haray. Gobolka Sanaag hore waa nooga sheekeynay, iyo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Sool, waqooyi galbeed awdal, intaasi siraha ku aasan ama ahmiyadda dhulka ay adduunka u leedahay waa wax ajaa'iba. Gobollada Sanaag buu ku furay gaankii soo haray wixii gurada doonta ugu jiray gooshanaan tirine, wixii guradaasi doonta ugu jiray ayuu doonayaa inuu tiriyo oo ilaahay uu abuuray. Marka abwaanku wuxuu leeyahay waxa yaryar ee badda ku jira ee kalluunka iyo lulumooyinka iyo maxalliyada waxyaabaha yaryar ee yacni boqolaal iyo malaayiin kala ah kuwa kuma jiraan buu leeyahay, laakiin waxa kaluu doonaya inuu ka hadlo. Dabadeedna wuxuu yidhi dhulba igama guunsana intaan gaadhay weligeeda, dhulba igama guunsana intaan gaadhay weligeeda
gadaal dalad ninka i moodayo gaabis ba tahay meel aniga iga guusan jiro ninka aniga gadaal dalad ii mooyay haysta gumaysta markuu igu soo duulay dhulkayga la yimid ama si dadka qaar ay qabaan in 1,500 la yimid ama dee qablo islaam dhulkan soo degay u haysta nin iga guusan aniga ma jiro dunida goodkeeda wuxuu yiri kuwii gaafka haajiray dhisee guuriyaanahay marar badan baan ka hadlay haajira xaaskii nebi ibraahim dhashay nabiyullaahi ismaaciil hooyadii horey baan ooga hadalnay inay ahayd gabar soomaaliyeed iyadana ahayd yani nabiyullaahi ibraahimna uu ka yimid babylon oo ah dhulkaasi ciraaq uu ka yimid dhulkaasina aysan dhul carbeed ahayn ama ardul carab aysan ahayn marka gaafkii haajira nabiyullaahi ibraahim doonistiisii markii gaafkii loo ciyaarayay dadkii u ciyaarayay ee dheelmiyey ee u ciyaarayay ee waday ayaan nahay haddaynu nahay soomaali ayuu leeyahay aboonka kuwii gaafka haajira dhisee guuriyaan nahay way iyagaa dhisay oo guuriyey oo nebi ibraahim u guuriyey calayhi salaam dabadan ilaahay uu ka siiyey nebi ismaaciil oo ah halka ay inta badan carabta ku nasab sheegato gowracee ismaaciil allah gaaxiyo mudane gowracee ismaaciil markii ilaahay dee nebi ibraahim u diray inankiisa la itixaamayey la yiri dee loo waxyooday la yiri waa inaad inankaaga gowracdo isagoo dee yani lah jeclada iyo waaridnimada iyo yani asagoo intaas bilaa caruur ah haddana waxa ilaahay kan siiyey kii ilaahay uu siiyeyna la yiri waa inaad gowracda dabadeedna uu asagoona hadal ka keenin ogolaaday waa qiso dheeroon dooma doona ku noqdo ismaaciilna markuu u sheegay aabihii inuu arrintan samaynayana wuu ku qanxuyra aabba haddii lagu waxyoobo samee yani waxay ahayd waxyaabaha aabanin yani itixaamka nebida marka la itixaamayo qof waxbaa lagu itixaamay marka nebiga reerkiisa lagu itixaamay iyo lah jeclada ayuu ahaa nabiyullaahi ibraahim wuxuu yidhi gowracee ismaaciil allah gaaxiyo mudane yani in la gowraco ilaahay waa gaaxiyey oo dib u dhigay oo mudnaantaas kale ilaahay wankuu geeyey bay goobayaan weli wankii ahaa wankii lagu bedelay ee malaa'igtu keentay ee nabiyullaahi ibraahim markuu inankiisa inuu gowracay ahay ilaahay subxaanahu watacaala malaa'ig usoo dhiibay wan ee lagu bedelay oo wankii la gowracay ayuu ka hadlayaa wanku ilaahay wankuu geeyey bay goobayaan weli dad baa goobaya wankaasi sida uu ekaa nocuu ahaa ma nooca gurada madowba ma nooca saynta dheerba ma nooca wadaacadba yani wanan ka noocyo badan oo baa jira ilaahay wankuu geeyey bay goobayaan weli gaaroodi kaa daaqayo gorad wadaagaana gaaroodi deegaanka la yidhaahdo kan maantadan daaqayo ayay gorad wadaagaan gorad waxaa leedaha wanka halka qarqarka sare u madow yani wananka dhulkeena inta badan laga helo way ka duwan yihiin yani idaha kale way ka duwan yihiin gaaroodi kaa daaqayo gorad wadaagaana ay isaga egyihiin gaaroodi daaqayo saalimo guddoon baa dhashay iyo dayla gabarey hooyooyinkii dhalay ayuu sheegayaa wanka asaga ah kuwa gorada wadaaga iyo wanka asaga ah duriyadda ama dirkii ay kasoo farcameen hooyooyinkood ayuu tilmaamayaa wuxuu leeyahay saalimo guddoon baa dhashay iyo dayla gabarey waanu kasii soconaynaa wuxuu yidhi garbasaaradeeda xajka lagu guddoomaaye ninka laba go' qaataa dhibyari galaya sheekow yacnii xajka marar badan waxaan maqalnay dadka soomaalidu waxay geen jireen markay xajka tegayaan hadiyado waxay ahaan dad fadwooda dad caawiya dadka carabta ah ama ardulkhaliij degan waxay ahaayeen dad khani ah oo dadka iyo carabta u taqaanay dadkii yani hodanka ahaa ayay soomaalidu u taqaanay garbasaarada xajka lagu galo marka xariirta soomaaliya lagu sameeyo go'yaasha soomaaliya lagu sameeyo ee geeyo xajka ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu mudan oo loogu jecel yahay marka labadaasi qayd ninka sita ayaa dhibyari gelaya xajka yani wuxuu ahaa nin qani ah oo sida maanta dee ninka billionaireska iyo dee ninka xayraanka markay meel dee casuumada ama meel la wada tagay haddaan jibciyo isku si albaabka loogama furayo ninka soomaaliga wuxuu ahaa nin hodan ah oo la yaqaano oo meel walba loo joogsado halka maanta kuwii sidaa ahaa ee aanu xadiidaha siin jirnay ee aanu tabantaabin jirnay aynu duufka kaga masaxaynay ee loo fadwoonayay ee innaga tantoomo iyo turaanturo nagu wadaan garbasaaradeeda xajka lagu guddoomaaye ninka laba go' qaataa dhibyari galaya sheekow waayahay dhaaxuu ku gaamuray cilmiga geeska baryeede geeska bari waa dhulka aanu naalno waa caro edeg waa ardul soomaal waa dhulkaan geyigeenna ayuu cilmigu cilmibaa halkan in muddo ah intii aadamaha jirayba cilmibaa ka jiray
علمigaasi oo siyaabo badan loo qariyay adil tab iyo xeelado badan la adeegsaday darteed loo qariyay ayuu ka hadlayaa dhaaxuu ku gaamuray cilmiga geeska bariyeede nabi muuse waa tuu gadmaday guulihii qadareeda hadda ka hor baan ka hadalnay nabiyullaahi muuse calayhi salaam iyo qadar halkii ay ku kulmeen inuu dhulkeenna yahay halkii ay ku kulmeen ee uu nabi muuse ugu yimid ay ku isku kulmeen inuu dhulkeenna yahay laakiin waa la raraa taariikhdaasi waxaa la diidaa in ummadda iyo adduunka ay ogaadaan dhaaxuu ka gaamuray cilmiga geeska bariyeede nabi muuse waa tuu gadmaday guulihii qadareede wax gool isku hoosja sida istir aan cidiba gaarin buuraha iyo gurays iyo alms sirta ku hoosta waa mid aan cidiba gaarinin waynu kasii socon wuxuu yidhi sidaasaa galbeed loogu raray geedi habaqlaha e barigii la joogay goboladii bari bari iyo sanaag iyo buuraleydaasi calms iyo eriyadaasi ayaa haddana galbeed masan habaqlana waxa weeyaan dee waa si degdegsiina oo orod iyo buraanturo iyo ay ku jiraan hoobsiin ay ku jirto ayaa layidhahda haddaan sii jilciyo geedi habaqle ayaa sidaa galbeed loogu raray diyaar looma ahayn geedid la diyaariyey oo loo sahan tagay qaabkeeda ayuu u egyahay markaasi degdegsiina oo wixii dhacay ilaahay baa garanayo sababta geedigaasi galbeed loogu soo raray wuxuu saleeban hargalay geedka harawaade saleeban waa nebi suleyman calayhi salaam nebi suleyman hadda ka horasna waan ka sheekeynay gobolkan meesha nugaal la yidhahda maanta meeshaasi ilaa iyo awdal inta u dhexayso inuu joogay oo dadkii uu amray ee jibankii iyo insigiiba halkaa ay joogeen hantidiisii ka hadhayna la yidhaahdo waxaa ka mid a bahalka loo yaqaano dambe dibadeedka ama gumburiga ama somali donkey ka bahalka la yidhaahdo halkaasuu markaa intuu ka soo baxay nebi suleyman calayhi salaam galbeed soo aa dabadeedna wuxuu hargalay oo uu ku nagaaday oo fariistay geedka harawaad harawa waa gobol kamida gobol soomaali gal oo iminka deegaan ahaan hoosta gobolka faafan jigjigana xagga hoose kaga beega ninkaan garanayn waa gobol caana oo dooxo weyn oo harawa la yidhaahdo oo nacamti taariikho badanna leh wuxuu saleyman calayhi salaam hargalay geedka harawaade gumaadigu ayuub wuxuu ku helay guudka baabili ayuub waa ayuub calayhi salaam waxaa ku dhacay xanuun ahaa itixaan ilaahay subxaana wataala u sheegnay yani ambiyada nebidu waa la itixaami jiray ayuub marka waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo gumaadi xanuunkaasi af soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa waa gumaadi gumaadi gumaadigii ayuub ku dhacay ku helay yani ayuub meesha uu gumaadiga ku helay waa baabili maanta meesha la yidhahdo baabil oo maanta magaceeda isbedeshay marka hore baabil waayo waxaa laisku qaldaa baabiltaasi ciraaq ku taal iyo baabiltan yani dhulkeena degalkeena raaliyada iminka erey bixintii ama magaca dhawaqi wuxuu isu bedelay baabili oo waad garanaysaan baabili harar iyo jigjiga u dhexaysaa gumaadiga marka xanuunka halka uu ku helay nabiyullaahi ayuub calayhi salaam waa magaalada baabili maanta magaalada la yidhaahdo gobonimo bilaal baa u adimay goobtii nebigii calayhi salaatu wasalaam bilaalna waanu garanaynaa wuxuu yidhi ma gudboona aadmiga guusha dhaqameeda aadamaha guulaha dhaqanka uu leeyahay dhaqanku wuxuu leeyahy wax badan oo wanaagsan aadamuhu marka uma gudboono guulaha uu dhaqanku xambaarsan yahay ninbaa gabdhaha aas jiray gu iyo jiilaale qurayshtu intaynan diinta islaamka soo gaarin ama aysan qaadan xiligcasrujaahili la socotaan taarikhi hablahooga way aasi jireen ninka marka gabadh wal gabadhiisa waa aasi iyadoo nool baa la aasayay ma gudboona aadmiga guusha dhaqameeda nimanbaa gabdhaha aasi jiray gu iyo jiilaal goor walba gabdhahaasi aasi jireen hadday abaar ku jiraan iyo hadday nimcaysan yihiinba guudleyda oydaba tan waa laisku go-ayaaye guudleyda guudley waxaa layihahdaa hablaha timaha ayaa guudley loo isticmaalaa guudleyda oydaba tan waa lagu go-ayaa halkan maanta aynu joogna ee gegiga soomaaliya ayuu ka hadlayaa tan in la aase iska daaye haddii saan korkeeda loo taabto waa la go-ayaa waana run soomaalidu waagi hore haweenka yani dumarka ama foodley ha ahaato ama guudley ama gashaanti ama shabad ama oori la qabo ama hooyo desaa looma taaban jirin dhaqankaasi wuu suulay maanta laakiin gegigeeni wax loo abyeelaya ma jiro kufsadayaal
يحسو قيال يبابيال ونقل يوحب إيرنين أيا صباحي وليه مركا قول ليه دو إيدي بطنبالس كوكو أياي إد قبر تابان كفتا مجرد وعاد مغشين قبايا بلن أو قبردو يعني نين قبر دونين أما قبر الأفرقات دي أما قبر يعني دي لير حنوجي إن الهيراتنا كل إيدين بعد قبايا هاد مغشين قول ليه دو إيدي بطنبالس كوكو أياي قمبو ليه دو حايب ملاحا وقيت كفر أياي هدي بمر قمبو بضطو ويدو قبرت هاي أما دي قمبو بسيدتو يعني لودو بان كاري مايو بنا قاسر لغا تشوغيا قبو قبو ولا هدو ويرركو إزقارو قرد دوالي هيدا عي عيد با قوسك جابا ياي كل اللي بقي سود ميد با قيرو دو بضان يعني ولي وحو درسو على قيميها أي حاويكو برشدة صوماليد قدو هو قدح لايين إنكستو قدمها اللي يسلب دعو قلف عالوايو قدمها ومسارة فاسسكا قلفنا عالوايو أو دي قلف يعني دقالادا لصول الله بو اخترتها وعالوايو أو لوايو يعني اللي هو لكريوايو إنكستو قدمها اللي يسلب دعو قلفنا عالوايو من قنبيو سلطانة دا نكي كعصر رياي واقا هوري هدي لبا غير زدران وحالا سو ساري جري أباندولا ياشا إيا ركا خطرتها مجرين نين أباندولا أما أضي إيا غيركا كالو ويديارو كالسعودو إنا يزدران عابي أحي هدي مركا الله يسك رير و رير كالو وقبصدو أما أو كحوك بطو يعني دي لما بابينين ديمقراطية باجتة لما بابينين رير كاسي إن لبورو أمون كوغا إيا ترم كوغا أيا ماشو كجرتي مجرد بيوس ودانا لانك يقعس الرياية صلاة دين تقرات دا ملاقية دا وبرة دا إسلامك وبيسك يعني وبركي بفرق يرهيركن إن فرح لقاقا هديو مرة وحوق باتي شنك استوي قولان ديري يقار قرر عن شيكتو قرطة ديمقراط ديك وحي قادي واخوري يعني أمالان ديري حاوة هادو أما وحو دون عشيكتو بيشو دون عكي مادو ديمقراط دي داسين اسبت بادي مركا لكا لقل رونادو قل حري احي وناند كيوحو لي احي guddigii nagaasha kamid ah gabadhnada idiye nagaashe waan ka sheekeynay badan waan la wada garanaya nagaashe ayaa kamid ah gabadhnada idiye ayuu leeyahay geesoolayaal iyo aanan dhalay yani guud qarnayn geesoolayaal iyo aanan dhalay guud qarnayn ma guud qarnayn ba ma dul qarnayn ba mal dul qarnayn ma dal qaad badana dana wa arab in sha Allah aan kidaalka soo fasiri toono guddiga nagaasha kamid ah gabadhnadaydiye geysoolayaal iyo aanan dhalay dul qarnayn waynu qaranayna taariikhdiisa iyo waxa uu yahay iyo qofka uu yahay adduunyada wuxuu ku soo biiray uma baahan inaan si fasirno waxaan geel quraysh u wala baxay garabka maysan Soomaalidu geela wuxuu bixiyaan quraysh waxa la su'aal marka quraashtan ay Soomaali geela wala baxayso sababtoo ah برنامج كيني مركا سويال يسين جي خيبتي تدوي تبنات المانتا نكسو قادن اني الهي نحرس جنة عكبر عبشو قبل قاسي علمي يسن سويا يسن غيم يسن اولها ابوان علي موغة ليبان قيد السمود انتا ايام كسو افبيرنا نكا خورارتا وحكوفة همينا واسدا نكا هذا الحكوفة همينا وانكي امكا يعني سيفة سرني wixii intaa ka baxsan qadaf ah ama gaf ana anaga iyo sheeydan laakiin muhiimadu waxay tahay inaynu fahanno inaynu ahayn sidoo abwaanku sheegayo dad shalay yimid ama dad dunida hadda soo yani ku soo biiray marka taariikhdi iyo sooyaalki iyo afki iyo dhulki wixii oo dhan waa la dhalan rogay dhalan rogaas inay la maanta maanka uu socda inta aan barnaamijkeena sooyaal isin ku soo afmeerayna waxaan kaga tageynaa fiya maalilla wixii talo iyo tusaale ah waxaad nagu soo beegi karaysaa ama nagu diri kartaan aero@gmail.com arayadag oo inle wixii talo iyo tusaale mar kale halka ayaad nagu soo gudbinaysaan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.